السلام الله عليكم ورحمة الله وبركاته كلانتي وعنا ونكسن داود يالميل والباد جوك سامب قد بدا أدوارك أنكم غلي دونتان وحاكم قال أمني أدقان كحمارة ياهو القلدي كسو دي قبل كحمارة مبور ليدا وربحنا كسو سارين كشي ويرشان كنو قف أما تاغير يا شفانا يتراكيش عيدا كفانا إنه واحد قط لا لقى جرا يو واحد حبس قال له دارو يلقى دقيه سو كلا سراكيش ملتر يدل كي توب يقص وهم ويا قبل كأحمر دا عياش يا هول قال كان لقول جرا جمهد دا فانا مركل سو قب قبينا حوج تيب على فا عيا كرا ورا الحوج لقو قاد دنا هول قال هذا الملتر يسعدنا أين جوكسن إلا جبهان جمهد آت كأو بس إن حوج تيب على فقراش كري عيانا إلا إلا سواف جرا سيو كلا قبل كورميا وحاكس عنا يدقالا دو خرار او دي حي جمهاد دا اولا يملا ترقا دل كي توبيا يدو جمهاد دا اولا قولوا وين كشغر سيدقال كا هل كاسي كس عنا يا رجل زراحة دل كي توبيا دكتر عبي احمد يا سياسة دل كا كمي هم بكوري رسو ميرو كبلا بلقر الله يا سيو كلا دوين حي توبيا يا معلول يا قاجو يا سحر برر عاد وين وكجرا ayba xaaladda dalka aan la saadaalin karin dalku raadmadii gud weyn inuu ku sii dhacayo deegaanka canfarta ayaa weerar qaraar ku hayaa galbeedka gobolka sirte ee dowlad deegaanka Soomaalida iyada halkaas dad badan ay ku waxyeelayeen maleeshiyaadka canfarta madaxweynaha deegaanka canfarta ayaa ciidamada ku dhiirigelinaya baa la yiri sida dhulka ka maqan deegaanka canfarta waa gobolada deegaanada ay Soomaalidu sheegato inay gabi ahaanba gacanta ku soo dhigaan ayadoo dhulka Soomaaliyeed la wadaagsan yahay sida Candhuufo, Cadayto iyo Garbaciise gabi ahaanba ay canfartu gacanta ku dhigtay baa la yiri magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya madaxweynaha cusub ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u noqonaysa habeenkii ugu horeeyay uu gabi ahaanba dalka amaankiisa la wareego asoo markii ugu horeysay saraakiishii ugu horeysay xubnaha dowladdiisa noqonaya uu ku magacaabay magaalada Muqdisho ugu yaraan saddex xubnood ayuu madaxweynuhu magacaabay iyadoo dowladnimada Soomaaliya ama dowladda cusub ee shanta sano ee soo socda dalka si maamuli doonta ee halkaasi uu badeed ka aasanayso qodobadaas iyo qodob kale oo faahfaahsan ayaa warkeena ku eegaynaa taariikhdu waxay ku beegantahay 23 bisha shanaad 2022 haddana ugu dagaal wararkeena oo faahfaahsan hawlgallada ballaaran ee ka soconaya gobolka Xamaarada ayaa mar walba marka ka dambeysa wajiyo cusub yeelanaya ayaday golaha amniga ee deegaanka Xamaarada ay warmurteeda aad u dheer ka soo saareen hawlgalladii saacadii ugu dambeeyay ka dhacay gobolka Xamaarada iyo isbaxsiga dagaalada xoogan u dhaxaya militariga dalka Itoobiya iyo jamhuuriyadda Faana ee aad ka u hubaysan ee dagaalada xoogan kula jirta militariga dalka Itoobiya golaha amniga ee deegaanka Xamaarada ayaa sheegay jamhuuriyadda Faana gabi ahaanba inay cagta la mariyay iyadoo la sheegay weeraray 5,000 oo xubnaha ama saraakiisha ciidanka inay qudha laga jaray in badan oo kamid ah ugu yaraan 4,500 la xabsiyada loo dhaadhiciyay deegaanka Xamaarada waxaa ka soconaya hawlgal ka dhanaha ciidamada hubaysan ee Xamaarada sida Faana iyo dhalinyarada ka faa'iideystay dagaalka ka dhacay waqooyiga dalka Itoobiya ee lagu jiray xoogga Tigreega oo gacantooda galay ayada qoomiyadda Xamaarada mucaaradkeeda aadka u hubaysan iyo taageerayaasheeda iyo shacabka Xamaarada guud ahaan bay isku raaceen in dawladda Itoobiya gabi ahaanba laga horimaado Xamaarada ayaa shirar waaweyn wado ka dhanaha dawladda Dr. Abiy Ahmed ayada qoomiyadda Xamaarada sidii la wadaagsanaba ayaad qoomiyadaha ugu taageerada badan ee dawladda Dr. Abiy Ahmed garabka weyn siisay ilaa intii ay dagaalada ka socday waqooyiga Itoobiya ama xukunkii Abiy Ahmed waqtiga uu soo bilowday ilaa isku dhacyadan hadda bilowday qoomiyadda Xamaarada qoomiyadda koowaad ee dhabarka saaratay taageerada Dr. Abiy Ahmed ama inuu Abiy Ahmed shan sano dalka dalweynaha Itoobiya si uu hoggaamiyo sidoo kale saraakiisha ka hawlgasha gobolka Xamaarada ama Buuraleyda ee militariga dalka Itoobiya wasaaradda gaashaanida qaybteeda gobolka Xamaarada ayaa sheegtay hawlgalladan ballaaran ee ka soconaya gobolka Xamaarada inay intaas oo kaliya ku ekeynay markii gabi ahaanba la soo afjaro jamhuuriyadda Faana inay xoogatii beelafna weerarkan uu ku sii socon doono militariga dalka Itoobiya ayaa sheegay inana weerarada marnana hakin doona ilaa ay ammaanka dalka gacantooda ku soo dabaalan iyagoo sheegay hawlgalladan soconaya inay gundhig u yihiin in gabi ahaanba jamhuuriyadda aadka u hubaysan ee TPLF ugu horeysay inay gacanta lagu dhigo ama gabi ahaanba cagta la mariyo dagaalka gobolka Xamaarada ka qirxay ayaan la garanayn meesha uu jaariyay curib dhigi doono
ayadoo qoomiyada xamaarada ay aad u hubaysan tahay xoogga Tigray guraayo saxaabatumayaan weerarada ama dagaalada ka qaraxay gobolka xamaarada iyagu arintaas ka faa'iideysanaya ayay xoogga Tigray ayaguna soo dhoobeen xuduudda gobolka xamaarada ciidamo aad u tiro badan si ay jamhada faana ama firxadka ciidanka military dagaalada khasaaraha baan geystay halkaas ka socda ayaguna uga faa'iideysan hase yeeshee hadalka ka soo jeeda wasaaradda gaashaandhiga qaybta gobolka xamaarada ama military fariisinkiisu yahay gobolka xamaarada ee sheegay inay hawlgalladooda sii wadi doonaan mar ay warbaahinta gobolka xamaarada ka hawlgashaa ama afka deegaanka xamaarada ku haysha ay wareysiinayaan ay waxay sheegeen in waqooyiga Itoobiya u talaabi doonaan markay soo afjaraan maleeshiyaadka xamaarada sidoo kale xoogga Tigrayga iyo Eritrea ayaa isku dhacyo waaweyn wada ku dhaxmarayaan xuduudda u dheer u dhaxaysa Tigrayga iyo Eritrea ayadoo deegaanada Barmarama iyo deegaanada aad u tiro badan ay isku dhacyo waaweyn halkaas ku dhaxmarayaan labada ciidan ciidanka Tigrayga ayaa wacad ku maray inay gabi ahaanba soo afjari doonaan ciidanka Eritreanka ee gudaha Tigrayga ka dhareeqa ayadoo dowladda Eritrea ay difaacyo waaweyn dhulkaas ka xidhatay deegaanka horumada dagaalka qadhar ayaa ka soconaya u dhaxaya militariga dalka Ethiopia iyo jamhada oo leh xoreynta shacabka horumada ayadoo dagaalkaasi uu aad u qadhaariyay ayay jamhada oo la guulo waaweyn dagaalkaasi ka sheeganeysa militariga dalka Ethiopia ayaa duqeyma culus maalmihii ugu dambeeyay ka waday fariisimaha ay jamhadu ku leedahay waqooyiga iyo bartamaha gobolka horumada oo dagaal ugu yaraan bil iyo dhowr iyo toban bari qaati uu halkaasi ka soconay haase yeeshee dowladda Itoobiya ayaa qorsheeyay u dejisay dagaalka gobolka horumada ayaa waxaad moodaa gabi ahaanba inay ku fashilantay ayadoona waxa guulaha ka gaarin dagaalkaas haase yeeshee militariga dalka Itoobiya ayaa lagu baaqay gabi ahaanba inay dagaalkaasi soo afjaraan ciidamada oolan ay gabi ahaanba kala diraan waxay gacanta ku dhigaan iyo waxay cagta mariyaanba ay ka dhigaan maadaama jamhada ool ay dagaal qaraar dawladda kula jirta gobolka Oromiyada ay ka geysatay baa la yiri tacadiya aad u waaweyn oo ka dhanaha wada jirka dalka Itoobiya qoomiyada Oromadan ay aad u hubaynaysa si gabi ahaanba dalweynaha Itoobiya intiisa kala looga go'o wadabaradkeena ugu dambeeya magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynaha tobnaada ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa habeenimadii u horeysay u hoyanaya madaxtooyada ama filla Soomaaliya sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud ayaa markii ugu horeysay magacaabay saraakiishiisa ugu horeysay ee xukuumadiisa ama sii maamuli doona shanta sano ee soo socota dalka Soomaaliya isagoo weeraray saddex sargaal magacaabay madaxweynaha ayaa ugu baaqay ummadda Soomaaliyeed gabi ahaanba inay ama guud ahaanba la shaqeeyaan dowladdiisa shanta sano ee soo socota si dalka barwaaq iyo bashbash uu gaaro si wada jirana Soomaaliya cagaarada ugu istaagto Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ayaa sheegay inuu dalweynaha Soomaaliya gaarsiin doono doorasho qof iyo cod cadaalada dadka Soomaaliyeed ay wada dhan yihiin Soomaali guud ahaan oo soo wada keenay doono nabad doon qaran uu noqon doono dalka Soomaaliyeena uu geyn doono meel in badan taariikhda lagu xusi doono Xasan Sheekh Maxamuud oo khibrad badan ka haysta waayay hore xilalkii hore uu soo maray iyo ilaa hadda shantii sano ee la soo dhaafay dowladda Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo siyaasadeeda korka kala socday ayaa khibrad dheer u leh maamulida dalka ayadoo la wada filaya Xasan Sheekh Maxamuud inuu dalweynaha Soomaaliya uu meel nabad iyo barwaaq iyo bashbash ay gaarsiin doono tan iyo kulanti dambe waan salaamu alaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh.